Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Khusus dengan satu konvensional juga, wani kau ah engineering alhamdulillah. Oh, mantar wainan hal kakap iyo lecture kini ambil lesson kini setahat korsa di khusus dengan structure. Orka wahinu sosa mene dapatkan jadi kakap kawan anggisti sudah piano, nah sudah piano kawan anggota. Just mungkin awak asal mene Pemis iya kolamio, marka pemis kals iya kolamio das paharna alawi ihain lahai. Jadi pemis iya kolamio dan wahala paya ini hayan footin, marka ala footin kaya semenina. So marka sida wadak so naga footin ka no iya pada na curo, o sida wahala wusa wadak fitin ka ikinir, marka footin wahagiro wal footin ta wujra. Hajiro selawat footin atau dalam video footin yang lain ada file footin hajiro file footin hajiro iyo mat or raft footin hajiro iyo star footin hajiro wahaya apa footin yang berada di mana mesra wahkalian mau kato oh pertama ujian kalian kuai isolated footin mereka isolated ke footin yang dimana mereka footin ke wahala itu gilina mereka just yang enak wahai manusia level ke level one manusia because of Pahamah karakternya sugeri so 14 kau enak sugeri sa level 1 Men, foundation yang gini namanya level 1 Just ke dimana mesha saya aku beda So maka level 1 maka timato Kedip pahasamene sa 14 kena wuhu kuhir ma Walis ke maana wa kulam yada Inta 14 alu wuka 14 inta 14 All kulam yada wa halu wuhira 14 Maka 14 ke maka angkut wala yisit Just wa haimane sa kaitu yuku koran tu hai Structure kedimna waxa dooranaysa isolated oo ah isolated footing kedib waxa imaanaysa properties isi kedib ishaan ayaa furanaysa kedib edit type ayaa oranaysa duplicate ayaa oranaysa just waxa dooranaysa cabirka just number ugu hore 1800 mm waxa ka dhigaysa 1400 mm just meenaha waxa ka wada length of footing ina 1.4 meter ka dhigay hala width Widis di sana wah kat dia 1000 dan minus 1 meter. Allah thickness di sana wah kat dia ada minus 1000 inah meter. Maka waka okay lah nak okay lah. Just maka mesti so istilah footing ki waka sos ayu uyera isolated footing ki sini larawi ayu. Just direction ke larawi na direction ki betul. Alam inah keyboard kalau higher space kasar kawanensa. Testu waka ini dah hal mana klik dah sesuatu mana ketika klik dah sida nak ubah sekali sida apa klik sida nak klik dah testi sida nara apa ketika hal mana nak sebut dia lihat apa mereka add grade atau aku lufto dan minus kerma wih kredit dia dan grade dia dan lufto kerma fair mereka wahana mana ini aku kira kolam mesra hai aku kira add kolam ini hal mana waktu dorana testi always sebut apa dia serai kita ketika finish ayam Jadi biskiwa orang nak. Justi, walaupun dia kiri ini betul lah, tapi soalan kan amal lah mana shape kis betul. Justi structure ko hak soal ni SA, wihelam ni itu. Jadi mana space, wakas. Jadi dia ke betul. Space, jadi aku suruh ni. Berapa fantasy satu lagi. Berapa soft, fury, 3D, wakas, objective, isolated footing kesuial, wakas. After isolated footing makan seni, wahar bayar seni wahli lah. Foundation wall. Foundation wall. Wuxuu isku xiraa macnaha alaa labadan footing waxay isku xiraa wall isku xiraa laba oo qaybahan waa arkaysa grid markii number one waa la qodaya markii foundationkii la qodo kadib waxaa lagu soo wareejiyaa wall oo la yidhaahdo foundation wall after foundation wall waxaa lagu saaraa slab after slab waxaa la isticmaalaa kolomyadi kadibna walliski after wall slabkii ayaa la saaraa After slab wall kia lebih ini, after wall slab ki all mana profesor nak korban dengan mana? Mereka just ki mereka guru kita selalu semai all law pin ki law bana reference ki lebih lagi. Syarat asas itu semua. Mereka just ki anak wahasa mana guru tu waktu ni, for example, bahag beli na footing, footing asli mana lu hari ada isolated footing, after isolated footing lu hari mana wall foundation. How? Wahai mana sa foundation madam lu ya hari foundation aku semai ni sa Just maka soft wis diimalo foundation wall ku waxa ogahay qaybtan aan maanta calaamayna iyo qaybtan
macnaha distance-ka u dhexeeya waxaa waaye dhirirka aba 1 meter, talminis 1 meter kaas waxaa la dhahaa macnaha 1 meter kaas 0.45 ka oo waa wallki macnaha slabki meeshaas ugu fadhiisan lahaa. Kadib meesha intaa iisoo haddana waxaa ka dhigaa wall footing, talminis wall footing markaa intaan ka dhigo intaan waa ii banaanaanay fahad hadhow waada arkaa intaana banaanaaniso talminis intaas hadhow waxaa saara slabki marka saan u saara foundationki imaaneysaa. Kadib waxaa imaaneysaa architecture, kadib waxaa imaaneysaa wall, after wall waxaa imaaneysaa properties EC, after property edit intaa imaaneysaa waxaa dooranaysaa foundation wall, meesha foundation iyo yiraahdo foundation waa ka edit type baa oranaysaa, duplicate oranaysaa, test foundation ka waxaa rabaa inaan ka dhigo waxaa la dhahaa 650 oo ah 550 sidee usoo saaray 1 meter laga jaray 0.45 slabki ah waxaa soo baxay 0.55 meter oo u dhiganta 550 millimeter. I hope you understood. Kadib edit time aa oranaysa qaybtan ay waxaa ka dhigaysa level 5 oo 0.55 meter, after 0.55 meter na okay ayaa oranaysa, kadibna okay oranaysa justi waxaa ku xiraysaa center to center macnaha qaybtan centerka marka center tv soo qaban jira center tv soo qaban waa qabanaysa saas ayaa jiraysa. Marka aan dhameeyo wallkii hoos uu weynaana marka inaan saxnaa la raba oo kutusaa because of marka wixii aragto aa wixii la ogaanay marka justi waa ogahay inuu hoos usoo weynaanay laakiin waa saxeynaa marka marka ciladii aragto kadib waa qanacay fahmi marka waa ka I am sure it will be very complicated marka waa ka oo waa dhammaan rabay marka waa ka meesha waa lagu soo dhiga centerka saas ugu soo dhiga midpoint marka taagana wuxuu isoo qoraa mid nida calaamad muxuu isoo qoraa mid intersection ki waa mid nida markaas mid kadib waa ka oo 3D marka kusoo fiin hoos ugu weynaana aka sidee u saxee marka hal mid aad dooranaysa kadib SA walk on i door waa after SA waxaa imaaneysaa qaybta foundation waani foundation maa rabaa inaan ka bilaabo may waxaa ka bilaabaa 14 oo ah qaybta hoosatu top 14 mid jira SA almost top 14 taas ina saxan rabaa aan ku iri kana qabana SA oranaysa properties isa imaane budget properties isa imaane hadii soo baxa man escape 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 oro saar ahaan ilada rabid project browser kana ciladood oo soo celina oo wax maanaysa view kadibna user interface kadibna project browser kadibna properties ka baxay kadib waa ka just kan door SA kadibna meeshaan wolfun oo waxaa lahaa oo i door dhigta base content maxay door top 14 qaybtaan intee kusoo xira up to foundation i doorada laakiin qaybtaa waxaa ka dhigay 0 kadib apply orna simple waa kaas xamjida marka hadii tusaale ahaan uu kusoo bixi waayo daneed soo cisho refit structure kusoo baran waa ka hadda baankeyga ii saxan yahay wallkeygi da marka waa ka wallkey aan saxay marka halahaa justi waxaa sameynaysaa marka wallski markaa sameeyo jida waayo wallka waa inuu geeskaas u baxa meeshaas meeshii la duudi lahaa caradi mar meeshaa la duudi lahaa hal mar meeshaan ka bilaabaysa wall wall foundationka centerku ka bilaabda inta kama bilaabo la socoya kadib hadda foundationki waxaa sameynaa allah hadda waxaa ka dhamaaday foundationki kadib hadda waxaa sameynaynaa floorka inaa floorkiisana ama floorki se u saara waxaa imaanaysaa project process kadibna level 1 aa ku sameynaa floorka level 1 aa lagu sameynaa kadib waxaa imaanaysaa structures kadib waxaa imaanaysaa qaybta ku qoran tahay structure ka video jida structure ka imow kadib waxaa imaanaysaa slab after slab project properties ki se imow after properties ki se edit tab dha kadibna duplicate dha just slab ka waxaa isoo haray 410 oo ah hala 0.45 meter kadibna edit edit ku dhufo kadib cyber ka isbedel waxaa soo qaday mara soo qaday kadibna okay dha kadibna okay dha kadibna kan soo qaado marka ina islaabka waxaa ka bilaabaa from here to here waxaa ka bedelaa waxaa qaldamaa simple saa ugu xirma kadibna finish
istilahka oke ada sofir kakak ujitin selap ke asare selap dua ka oo gurigeegi istimina meel inaan suul gurigeen jita ka hal mar wada qariyay oo jastihiidi nafsu me karta si aa warag timida information dua ka soo suuliya jita hal mar ka soo dawa smart control balaasad dan minis arade hoose buuxin jita arka aka oo u jeedin foundation keygi jasti kadibna waxaa samaynaysaa xaaladaha kadib lifer worka marka ka bilaabo foundationka alaha kadib floriski lifelkan flora saara lifel tuga flora saaraysa sidee u saara lifel tu waa imaanaysa haw jasti project browser anoo jooga ayaa lifel tu imaanaysa kadib structure aa qaadanaysa slabki aa qaadanaysa slabki waxay imaanaysa properties idiba idida oranaysa dublikada oranaysa just slab waxaa ka dhigaa tusaale ahaan 150 oo ah boqol iyo konton millimeter oo ah point four 15 meter kadibna meeshaan one four waxaa ka dhigaa one kadibna okay orana kadibna okay orana just kana soo qaadanaysa waa ku xiraysa from where from here to here hal mara wada saarayna run kadibna dan ayaa horamaysa browsing visa imaanaysa level 5 ka imaanaysa architecture ki slab ki aad horamaysa just to wish xayam buu baanina soo kadib meeshaana ka bilaabaysa me kana soo qaadanaysa ala dangalka kadib meeshaana ka bilaabaysa simbil meesha aad kusoo xiraysa just tick ayaan saaraysa kii ugu dambeeya waa kana level 6 asna art structure imaanaysa kadib slab aad horamaysa after slab waxaa soo qaadanaysa dangalki kadib meeshaana ka bilaabaysa waa ku soo xiraysa after that finish ay oranaysa level seven ku xiri kadib level ugu dambeeya waa ku xirmaya waa ka waa ni kiiga ku sameysa soo marka waa ka gurigeygii aad u jeedid marka gurigaar aad u jeedid ayaad sameynay soo marka justi micna gurigaan waxaa muuqda biq biq aa muuqda sax justi waxaa waa analytic analytic aa qarinay sidoo qarinaa lisaa imaane in analytic waxayna way ka baxanjir modify imaanaysa kadib qaybta maxay u qoran joins kadib waxaa dooranaysa aladaha kulamkii slabki iyada ku jarmay kulamkii slabki kulamkii slabki kulamkii slabki kulamkii inuu door maarba iyada kulamkii kulamkii alaha slab baana kadibna kulamkan abaana sorry sorry baana umbeta maana soo bilaabo join just di kolam kan slab just waka lola lain ini sudah ada sa kedi buha kucara ina kalau kudu dorma kedi nak kasih dor tidak adu dorma adu dorma kadib slab waxaa ku jirta slabka arkeeti kii ugu dambe la waxbaa idmaya kii ugu dambe waa kana asana ku sameyneyno tasis marka waa kaas uu qurux badan yahay waa ku wada jarnay simpli waa ka gurigii ujeedid soo marka jaranjaradii ayaa u dilaacinaynaa marka jaranjarada sidaa loo dilaacinaa waxaa imaanaysa tusaale ahaan level waa u dilaaci kartaa level zero marka level zero aa level six aa ka bilaabaynaa si aan u aragno waayo level one kataa ka bilaabno ma arkayno sidee u sameynaa marka modify aa imaanaysa waxaa ka wadaa structure kadibna waxay oranaysaa qaybta shaft ku jaris camal waay kadibna ritaankaliga qaadanaysaa just meesha ku jaris marka inta marka bilaabamay kadib up to here for example waayo meeshaas aa ku xiran kadib finish ayaa oranaysa kadib
3D of software-ka waxa ka dhacay. Hadda dhamaan way gaarsiin karaan. Sidee u gaarsiin karaan?